bulshada ku dhaqan degmada sheekh ayaa mudaharaad ay kaga soo horjeedeen wiil dhalinyaro ah oo galankii dambe maanta bar labada iyo barkii duhurnimo ku jiray baabuur noocis yahay baabuurta qaada xamuulka isla gudahaasi degmada sheekh ka sameeyay iyagoo xiray jidka isku xira gobolada bariga Soomaaliland iyo galbeedka ee dhexmara isla degmadaasi sheekh waxaana ay sheegeen arintaasi inay ka gaabiyeen maamulka degmada oo mudaharaadkaasi ay bulshadu ay u sameeyeen hase yeeshee maamulka wandankooda la xirinay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in haatan ay tahay degmada sheekh mid aad u wanaagsan xaaladeeda guud waxaana ay noo xaqiijiyeen inuu xiran yahay darawalkii waday gaariga iyo sidoo kale isla gaarigii wiilkani ayaa lagu aasi doonaa isla degmada sheekh marka ay arintu labada dhinac ay ku heshiiyeen Cabdikariim Ciise Cabdullaahi Isteji telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika degmada sheekh واو اسبوع كيسوف يا عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها